سياسي رشيد جامع ديري او كميدا حسبقا معارض كوضني هيا تلفشن كيستار وغو ورمي مقالة ده هرقيس وحمر كيغو ريسك هادلي حبنا لشيغين ايهين ارقو او كي عتمي حرون تمام القبلات كبولانا قروي كواسو يسوغو جيرق نعصتو سلادين يا سياسيين وعانو تلمامي هدي ايهين ارقو ان لغا قادو طلابو سوارين تاسك هادلينا وحوري aan kaleeyahay salaadinta iyo madax dhaqameedku marka laga reebo rugta ka dhaxsiga ku xigeenka sida aad sheegtay ee waxa kale oo ku jira Jamaal Cabdiid oo isla abaabulka saarka ka ahaa jiray madax xubin sare oo xisbiga kulmiyana nimankaasi rugtii waxay u tageen lama shaacin laakiin xamxamta suuqa iyo hadalla iyaga laga maqlay inay xukuumadu dirtay oo wufti halkan yimid oo reer Puntland ay ka daba tageen ayaa suuqa ku jirta hadallada anigu ma xaqiijinayo laakiin rag lala xiriiro ka midi waxay yidhaahdeen waan isloognahay tegitaanka madaxweynaha taasi sidaas weeyo waa war ku tiri ku teena waxa garab taala waa dhawayto reer Puntland iyagoo xanaaqsan waxa ay ku gadoodeen shirkadda weyn ee dahabshiil ee maxamed siciid dahabshiil nimankan salaadiinta iyo madax dhaqameedkan tegeyna waa beesha bariga burco anigu qof ahaan anoon siyaasadeyne waxaan u arkaa nimankaasi inay u tageen inay soo xalilaan dahabshiil iyo kambanigiisa iyo reer Puntland oo ay arrinkaa u tageen isku soo xoogi hadal gun buu leeyahay haanina gun bay ka tolataa haddii nimankaasi wax siyaasada u tageen halkii buu mudoo maray hala mariyo xukuumadda iyo madaxweynuhuna waxaan uga fadhinaa ninkii ku gudba wax aan ahayn xukuumaddu ka raalli ahayn ku taga meelaha colaaddu inaga dhexayso in abaalkiisa la mariyo taasidaas Rashiid Jaamac Dheere hadalkiisa uu sii watay waxaanu ka hadlay eedeynta loo soo jeediyey maayirka magaalada Gabiley isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi xukuumadda waxaan soo jeedinayaa arrinkaasi uu soo noqnoqday muddo dheerna wuu socday waxaa la isku hayaa xildhibaanadu isku hayaana sida ugu maqaalaha waxa weeye lacagtii faraha badnayd ee maayorku uu ku kaambeen gareeyay ayaa igu maqaalaha yeelkeedee caanada tibi dibadeed la qabay waxaa leeyahay kulmiye iyo madaxweynaha iyo xusbigu Gabiley waa Florida oo halkan nagaga badisay hadduu caabo galo ninka u dhacaya waa aniga dhuwaabaa duu bareegaya gaad oo nimanka kale gaad oo kala qabo oo meesha ninmu dhalane dee ka loo qabto oo inuu muuse diiriga u tag oo bari saabka u tag oo wasiirka daakhiliga maqan u tag oo nimanka kala gaadha yeeli waaya aroorta ninkay foodka siinaya waa inaga Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.